بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ولا عليكم السلام كل جينا تذكرت شنو كان حاسي هويا حدا ولا شنو عصبت هاي اني وحل دا كوسر اما ولالكي هذا نوع عصبتين اني وحل دا كوسر جمل كادغنا اف عيال هيستا الحمد لله ان هوي سومالي دا هاي يوتيوب سو قشو حدا يبو عصبت بليز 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 وحن كابريا بريتي بليز ان سبسكرايب اي تابتي او كم بلاله انا كل فتت ان شاء الله فيديو كان لا لايك اسب يو سي سد الى هرالك نقض انت صحي ان قنيسا وايو سبورت كارينيسا ولا شا فانت اوغو تاغيريسا هدي لا هرا لك نقض هدي ولا لي هوريت اكميتينو كلغن حنسي حب اي محسود بعد ان شاء الله باذن الله كريم سو ما تشكا ايدين ودا ولا لي هي ويلك يرا او يوسف ان داي هبرياشيس ابتياشيس السؤال بدنا سو ودين يوسف سيتويشن كيس ايغا ناغا صورن يوسف سيتويشن كيس ناغا صورن سو هدا اني سي يوسف سيتويشن كيس ان وحي ربان ابديت ان ويلك اوغادا ميلو كم قيا وانا ما حسنتي ان توستان ان اد متقنا حسين سان ويلك هبررت اوتيهين حالدي سي ابتي so and what you I end with a video in sorry inta in sorry qof kan fiirsan an ka xanaaqsana in wiilash labada wiil oo saaxiibada la kala kaxiyay oo midna group la game midna group lagu tuuray so that was like mahalla waatan ka xanaaqi aniga gabadhii habeenka waata inda habeenka la hadlay habeenkii waa la hadlay ee gabadha oo dhashay wiilka kale tan nuu wala dhaho ee mahalla ii sheegana ayada su'aashii ay siiyeen jaabta ay siiyeen ee mahalla ii sheegana iyada markaan la hadlay aad iyo aad waxa ma sababta wiilasha loo kala bedelay iyada markii wiilkeeda la bedelay group C D B loo bedelay waxay u haysatay Yusuf na lala soo bedelayo so she had no idea in Yusuf meesha lagu reebayo oo wiilashaas ay u kala baxayaan okay waxaan ku dhaadhay waxaan u tageyna naagta oo booska inaan la hadalno waaye inaan weydiino mahaajiro you know we want to know mahaajiro and anyway naagta aan u tagay booska sheekadii hadda mudqana ayaantay dhahayeen mudqana and influence isku yeer xun waxba sheegayaan sheekadii maba ahaa sheekadan guys sheekadaas dhanba maba ahaa okay ana idin sheega sheekada meesha ku soo gabagabowday sheekada waxay ku soo gabagabowday marka naagtii aan u tagay aan weydiiyay aan dhahnay in maxaa la isheega sababta oo madqana oo nuwa ital abdul yusuf loo kala bedelay maxay yihiin maxay tahay markaan dhahay ee waxay u tiri ma sheegi karno you guys I was like maxaa ka wada ma sheegi karno we dürfen nicht sagen ne gutre we are not allowed to tell mana local nashno marbni nashno sabta lo betere wilasha local betere so haddi ajirta hadata gabar hor u fiirsata desperate housewife ana taqani aniga kaleeto waxa jiray maxala episode oo qoyoyinka ilmahooda isku fasalay ahaayeen la kala bixinayay midna group aan laga dhigaa groupka maxala libaaxa groupka lion tiger elephant a local bixiy groupyadi waxay soo ogaadeen ilmaha groupyada local bixiy midba aqli badan midna aqli yar yahay waxay waso kaleeto hooyoyinka waxay raadinaa cunugooda groupka ku jira groupku yahay yaani I'm like feeling ke igu soo dhacay dhah xair what waxay waxba jiro marka ma fahmisa waxba jiro oo ilmihi loo kala saaray I want to know hadda waxaan noqdaan ku dhahay curious aan noqdaa hadda waxaan rabaa inaan ogaado waxa jiro is my baby dumb is Noah dumb maxaa dumb ah maxaa jiro I want to know okay so wana lo diidi in la sheego okay in waxa jiro in la sheego negative family okay bis ma hadda kina gaadanka markan ka soo baxay amad qan ilaan kina gaadanka markan ka soo baxay markino waxa bilaabat ina fiiriyo albaab ilaan kina gaadanka group B group C labada albaab saas isugu dhigayeen so albaab ka soo baxay gadaana fiiri albaab korkiisa fiiri groupka oo mad qana C waxa ku qoran 5 to 6 years chance ila lixjir shanjir ila lixjir ku qoran kana fiiri afarjir ila shanjir ku qoran mind you know yusuf na saddex wiig kala weeyeen saddex asbuuc kala weeyeen yusuf kiga saddex asbuuc ka weeyeen noo okay yusuf may april oo dhashay kana may dhashay so afarjir ila shanjir ku qoran shanjir ila lixjir ku qoran group C markaas xana okay yusuf wa shanjir lixjir wa the same age group kan waa the group ka oo age ka loogu talagalay uu jooga laakiin noo ma joogo noo group ka kala tu jooga marka saxad loo okay maybe noo inuu caawitaan I don't know maybe kaga inuu caawitaan u baahan I don't know mana loo sheego mi fahmi saad okay khalas حاجه ما له حاجه او شيء حاجه هو سلافين از لايك والله ديسبرت هاوس وايف عملها نقضيت حد وحروا ان ديتكتيف عن نقضوا الرادي اروحوا يروحوا حاز مجرانا هذا الريل لايف واي دم عنق يعني فسر كيس او كجرا او دعدي سهد ليف ذا لون اسكداي وير اوكي رام اوكي واسكداينا يعني كنا
سو واحد عادي شكر وين يعني كشجعيو إن محل إيش جنا last year واحد على سنة كورة واحد عادي يوسف انجينا يكنا قاعدن كا يرد مركا أودي بعي وحاسو كشجع ولا أول شيء نوع لو بدنا لود ميلا أودي بيني ناقتي أسو أرد وحي يرد توراقة ذيك عن تيلا صار تدري صحيح حير محل وراقة أنا صحيح حير وحي تدري صورة at catalog نايره صورك اللي هو كتالوج وبوك دن يا أو مصورات المهدن كجيران مركا سيقول ترى مصورات المهدن كجيران مركا محرم أنا نص حيد من يوسف أوكي تا I don't know why هاد إيويدينا يا أنت سامين كور إن إيويدينا هاد لكن anyway ده سمعنا يوسف مصورات يبغى يوسف كران كران so وحيد يقول ترى يوسف مصورات إن استعمال كرنار من أنا أقوله كتالوج مركا سيقول أوكي كتالوج بالإيدي I'm interested من جاي مصورات إن أرك مقتنع and بس sorry guys بس بوج لكن يقول سيسي أنت محسين واقبتي بوج عفيري دا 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 مالي يوسف لم كجرو واه هادرا كوسون قدر دا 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 بار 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 ما جرتو مركز مركز دمتا حارك ما بابا وير كيغا حارك جيت قداش يقول هوس كيس يعني he's behind somebody بنانك جيت ويكو عيارة جيت قداش يسوك جوا عون جيت كوفي ديس يوحاك لجاك ديس لابغن كرتاكو he's not even in مكو جربو بركاسا غابركو سي جستان كوداي ما واي ما ساني محاو سيحاين كوداي ما مكو جرو ويل كيغي محاو حالو سيحل كوداي اتري وكنا ورق انا ورق دا شيخ دمنو مول ايدي من اتري بنو ما بلي سين محاو ورق دا انا هيدو كو سي جستان مت اي دون نو كودا ورق نا وحا كودا اوكي ليتس لوك ات نو مكو جرو ليتس كو جروب يين سما نو كو ماتشيرو حال هورتو مسو نو كا جرو مجرتو اني ان دي واوا شادو غاسا داركتا ما هوسكيس يوسف هوسكيس ام باكو جرو لايك sawar dhamo qarkay like I'm like marka gabadhaan waxaan ku dhaan maxaa siixa cunugay sawirkiisa ma bu ku jiray marka say oh really ha dhag waa laga qaatay waraaqada labada waraaq dhag dhag waa laga qaatay laga la noqdo laga baxay abaay marka saa waxaan bilaabay inaan fikir moogta every day marka imaado darbiyada group ka C group cunugay ku jiro darbigiisa sawir badan ku jiro ilmihi atelier ku ciyaaray ilmihi maxalla tuun hala ku ciyaaray gymnastics ilmihi banaanka geeda ka guraayo ilmihi matqana banooni ciyaaray ilmihi matqana wax sameenay yaani sawiradoodi ay ku dhijeen darbiyada ma fahmisaa I never see Yusuf sawirkiisa Yusuf oo sawir laga qaado ku dhigan darbiga maarag maalinta samarka click aan sameeyay moqta click wax yiri moqta إلا إحدى الصور أنكها يا مجرتو أو يوسف لكن وح عيارة أم وح كجرة I don't see anything it's kind of crazy you guys it's kind of crazy مركا إن واسك أمسي you guys I don't want أنا إذا مرة بو إن problem سكون بلاونا إلا إحدى أنا information قاعد يشوفه موجي don't هاو قادم نبحو لصدره I never do that وحنا روينا أوقات إن هيجا آمنين إن نبحو أيجا أن لصدره ما فهم ساعة هدان الله الله يسفي عنا حقول الله الله أنا أقص له وحكر مستع ما فهمتي ما لا درنا وحنا ولا درنا وحدة أنا جا إن الله صدر وكسر نقول لكن يا جوج ما شوى يا جوج ويرك يا جوج ويرك يا لو جوج كراس وما قدي نيكا هو يوم كحو شيء جاي الدجال يا لو قادم معلمين ت يوم حاله إشي عن كوا المها جا حايو داس وأنا جت تاس إني شيء جاي مركا aradii di wixii idinka idinku faqfaqsada wa fahantay somaha laakiin inaan togol lama dirro aniga caadi ula hadlaa ana caadi u sheegay ayaa kaga soo dhameystay arintada gurigeega iska imaada idinka idinku tuurtuura wa fahantay ma taas macnaa waa inay ilaagtaan so because my baby guys this is all joga a day hadaan aagay asku dir aniga aan la dirro ilmeey waxa ku sameeyna ilaahay baa og ani mala joogi so that's that anyway marka this is amazing waxa igu noqotay aniga gabadhi maalintii waa isfiirinay waana gabadhi ay u direen cunugeeda mataqana ayagan dib ka sheegtay aniga cunugeeda dib ka sheegay dhaara qaatiirta ee la xiriiray yaani labadeena ilmood kaliya madaw ka ah fasal qalaatan sidii iyala ku jirto yusuf iyo maxalla ay sheegana nuwa is like labada cunug ee mataqana xanjada lagu dhigsaday wa fahmisan soomaaha xanja lagu dhigsaday aniga xooga waxaan saaray inuu cunugeeda every time ay hanjada u dhajiyaan inuu every time laba step ama saddex step ay ka horeeyo
aniga hadda ready aan kasii dhigayaa maxaa la ii sheeganay concentration kiisa inaan guriga maasha allah concentration si fiican wayst I have no problem use of concentration kiisa hadduu concentration kiisa ka xumaan lahaa waxba ma aanan bari kari lahayn laakiin he has a good concentration alxamdulilah maasha allah nidhaa so guriga aniga hadda xoog waxaan kusii saarayaa xisaabta ku dar waan baray hadda ilaa 15 ku darooyaa mifaanta ilaa 15 ilaa 15 waxaan rabaa inaan ka jarbaro insha allah intuu iskoolka bilaabay ka hor meaning iskoolka markuu bilaabay already waxaan uu akhrinayaa ka jar ku darnay wuu yaqaanaa waa fasalkaad inta la barto waa intaas mifaanta intaas la barta fasalkaad fasalka jarmarkan ka hadlay I don't know wadamada kale to jarmarka markay ku imaanayaan oo macallimiinta ilaan inta iskoolka bilaaban ka hor waxa maanaysa macallimiina kina gaara imaanaysa idiin sheegays ilmaha waxaad waxay ka filanayaan marka iskoolka ay bilaabayaan waxayna weligood ana ilaa 4 cunug baa kaygi 3 afraad waa kan haddii iskool ay aadaayo waxayna mar walba dhahaan ilmaha ma u baahan inay wax akhriyaan ilmaha ma u baahan inay wax qoraan ilmaha ma u baahan inay xisaabta yaqaanaan waxaasoo dhan annaga barayna noo keen asagoo waxba aqoonin this is jarmalka ruug u yaallo ma u baahnid inaad bartid okay ma u baahnid inaad bartid laakiin aniga maarkino sorry guys I don't know maanta xijaab xata nugu soo socday laakiin aniga marki aniga rabo cunugeyga inuu mataqaanaa every time hal step uu ka horeeyo kuwa kaleeto okay hal step inuu ka horeeyo cunug waxay aqrin yaqaano ma dhihi karaa sababta barta maxay tahay saa rabo inuu barto daas intaas kugu filan he was the read intaas kugu filan so maxaa la dhahay isheegana mar walba waxaan rabaa inuu marka hal step ka horeeyo muhiimadeedu because cunugii haddii meel yar laga soo galgalo waxaa laga yaabaa problemada inay sii weynaadaan ma fahmaysaa insha allah bidmillaahi kariim gabadha waxay ugu tiri maxaa laa sheegan gabadha hal gabar ugu fiican kinagaanaga you guys hal gabar ugu fiican gabadha way gees ila baxday ayaan dhaxdaas waa dhaxdaas gees ila baxday waxay tiri dhegaysay telefoon maxamed ay tiri hey and I see nothing wrong with you so it actually intelligent why iska ma geesay tiri dhaqtarka kasoo qaadid maxaa laa sheeganay IQ test ma ka qaadid tiri ma yar IQ test laga qaaday oo for free ah soo qaaday tiri just so you know it with her because I have nothing wrong with Yusuf. Yusuf shaykiisa buu yaqaana, aqritiisa buu yaqaana, kalarkiisa buu yaqaana, lani and everything cunuga laga rabo by 5 years old laga rabo more uu yaqaana. So ma fahmin. Marka ma garanayo waxay ugu dhegan yihiin. I don't know. Marka aba waxaan wax aanay sameysanay male cunugeyga sawiradiis dhamaash kuma arko. Darbigan dhan naya 3 sano dhiganaya. I don't see any sawir cunugeyga sawir uu leeyahay weli darbi kuma aanan arag. ilmaha ka dhan darbiyada waa ugu dhagayeen sawiradooda sidaa la soo bedbedelaya sawirada ilmaha kareeto waraaqada lagu keenaya activity-ka ay sameeyaan dhirta ku jira sawiradiisa there's no activity that Yusuf uu la sameeyay ilmihii oo sawir laga qaado lagu dhijiyo ilmihii kale gabadheedu waa inta saaya waraaqadeed oo la waraadinaya gabadheedu ugu weynayd beach ugu horeysa sawirkeedu ku dhagnayd kinna gaadanka I will show it to you. Beejka ugu horeysa catalog ugu horeeya ee dadka siiyaan ee ku xayeysiyaan reklaamkooda. Beejka ugu horeysa gabadheeda ku dhagnayd sawirkeeda. Waagaas. Waa kana waraaqada gabdho. Qofkan meesha u jeedan gabadheeda waa Aisha. 3 sano jirto markay bilaabayse kindergarten. Saa u jeedan Yusuf ee aad weeg tahay. Yusuf iyada aadi isu egihiin. Walaashiisa. Okay. This is Aisha the other way. Waa kana book weyn oo saana waa jiraa. Laakin kan yara hadda hayaa kan weyn ma aqaan meel uu ka dhacay. Marka kindergarten ka magaciisana marab inaan tuso. qoranyahay kana gaar ahaan magacis marayna inta soo laakiin waa kana oo jidan gabadhaas yar iyada kula jirto okay this is Aisha Aisha iyo wiilasheeda kalena sawirantooda meel kasta yaal jireen awl mi fahanteen meel kasta yaal jireen in maxaa la waa lagu soo qori jiray in waxay sameeyaan everything activity code wuxuuda dhan way ku soo qori jireen mi fahanteen kan markaa waa buuga oo ma taqaana kan markaa waa buug oo loogu talagalay ciyaalka inay
إني أركان إن متخندت كلا سيسي فلاير كي ريسك أهواي I think this is هلا بدي يكون إيو طبعاً كيمياء ما كرنايو كبدا إذا هذا الحين توان جرواية مركا لا بدي يكون طبعاً كيمياء لها سيهد مركا يسد حسن جرتيهد yes مركا واقع سامركا وحربنا مصورك إن سيولي واحد استابوك وين واحد استاسس يقول لك أنتاي ما فهمتين يا مركا معلمين تي ولا بدلي ان مش ان كويك شقينا مشن ولا بدلي وحاله كان تدعو السوب ان بوسكي وبوسكي شقينا زغودي كشقين جرت ولا بدلي مركا وحي تدعو السوب انفرمي وحا اماده دد ان لغرانينا نوغو سو بيرمي ان وليغي الي هيكنا غادا كان واحد بروبلم انا كو هيسن سدح يال اي اداي اند ذي وير اول بيرفكت واحد بروبلم انا كو هيست مالي مركا وحان رب ان تسب بل ان يا أدونك دي واس بدري أوكي سيدي هرماها especially German سيدي هرماها لو ده كوني شان تمك وحي كدم بي تتكي معناها واسيح معنا يا مو يا نوح كسر رينا يا ملاي يوسف من حلم صور كم حايا وانا تسأل وايها ولو إيالا بوكاس مي فانت كتالوجاس ولو إيالا يوسف من حلم صور كم مجرو مصوران كلا كم مجرو كمبيوتر كم صوراتك كم مجرو واحد مصوران اللي عنو جاي صور كسر المعرف المعكلا اللي كوك مجران المعكر وحي مركي مسورك قاعدة عنو قيمة قانو عنو قيمة مسورك قاعدة يوم حصة مين هاي عنو قوي حيريك أقو رايان I don't see any of these things from my child مكو أركو سو مفهم سو حا حالة سمي سنعي مامو دعيني تا ولا لهي No I'm telling you المي مركي مسورك قاعدة يان ماشي قد جناية عنو قيمة وحصة مين هاي وحي مركي عنو قيمة لا ورسنا ورس هذا الكيسال وسو قرايا ما شاء الله Do I see عنو قيمة No عنو قيمة مكو أركو That is the problem ولا عليه سامي ذا كلامي. ما أنا رأيي نادع على ما أنا مرك ماشي أنا مرك إني ما أسكو كيف فجاري. هم لأن تغاير سوح حكته. Because I can't. مش سامي كرو. بني قصدي الساعة يجي جوجا ماشي. سامي فاهمين. قولي جاي أنا قبل هذا هاي house schooling. أنا قصدي كل ما بدك تا house schooling وحيد لازم ماشي من شان. ولا لو. جرب مرك قصدي different. مرك أقول كلام معها. وأنا أقول قصبي إنه كنا قانن عاد. وأنا أقول قصبي إنه أفكي برضو. Because سخالك مرك بلاو أفكي وإنه يقانا المه. So me famin il meego horato waxaan kasoo qaajir ko dan kasoo qaajir yusuf afartan kasoo qaada why because il meego horato kindergarten every day aad jiraan kanne lix bilood iska xiran yahay corona me fante madam afki an group ku hadlin cunugay waxaan afki inuu perfect ugu hadlo so me famin en marka waxaan okay laba saac ugu dar u dheereey xooga u dheereey xooga so that he picks up afki hatta inuu ku hadlo il meego kala kulli labada kasoo ki ugu dambeey labada kasoo kaxaysan jir gurigay kaxaysan jir because every day aad jiraan me fante تستس ولا له إن شاء الله بإذن الله الكريم برك برك عندك فجارين عندك هذا الله عندنا هاي حمان هاي قاعدين أنا هم لين أنا عايز تجع سوح حاجة أنا جست وحواي إن إذنك ولا له سو بحي على وش كوجري إذنك عندك دادنا أنا عايز كم دادين كرو إلى فهمة مفهم زي ما الله إن شاء الله بإذن الله الكريم برك يا that's that المي ولا كلا بدرس فاين هلا كلا بدر I don't mind at least أنا جاي فصل كل وقتي لو بحنا كوجرة I hope that's the case, me fami sa. But yeah, that's not the only thing, you know. Waxyaa badan aad jirto isku imaatay marka waxyaabaha marka aan hadda marba mid soo xusuusanay marba mid baa soo xusuusanay dii sheegay. Inshaallah bil marka hadda dibaatooyinka noocaa soo kala ahaysaa tii walaalaha kala dagaalamay doon marka oo iskuulaadka iyo mid qana dhigan xalad dagaalamay because ogow cunugaag inuu ka dambeeyo oo ka dambeeyo meesha jooga hadhowna asiga la dhigi karo. Laakiin waxa sameeyaa systematically alaabtaadu na meesha kartaa. Haddirtaan waxaan dhameynayaa ugu jirta because I just have 1 year. Sanad un baa ii dhiman me fami sa that's it maybe corona na hadana lix bilood I'm going to lock down. I don't know. You know what I mean? So there's no reason I could tell them. Inshallah. Hey, well, I'm going to talk to you. I'm going to talk to you. Bye, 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 bye.